السلام عليكم مقعي هو محمد جمعالي وحان كسو هادلي مقعي لدى أمه نبراسكا رمضان الكريم أفروان أكسن سيدا عاديين أنو إسكوغين ويكستا وحان لو ذاك دونا معلومات كوسابسن أما سؤال لسووي ديي هايدا ريستوني ديجنينت أو كهرغشا غولك نبراسكا سؤالا وحا سووي دي داد كون نول غولك نبراسكا أو غولا دك مقالوين كردون غولك نبراسكا سؤالا هن مطلبات كان وحي قسين دونان عدور كحانون كنون فيروسكا iya hadii aad dareentid qandho xanuun calaamadaha lagu yaqaan oo kale ama qof kula deegan gurigaada ama qof af meel kale shaqeeyo hadii laga helo waxa sameeyleen waxa kale oo hay'adda idin balan qaadaysa inay idin hayso ama ay hay'addu ay idin ku soo diri doonto mask sanka lagu xirto ama waxa loo yaqaan maska ama maskaran qof wuxuu yaqaan taasna waa diyaar kambiniga soo wac hay'adda soo wac waxa u sheegtaa talaab adreskaada kadib ayaa kugu soo diraayo PR boxkaada ama boostay kugu soo dhigayaan todobaadkan su'aasha koowaad waxa waaye waxaan u maleynayaa in ay iga muuqdaan calaamadihi lagu yaqeenay cudur coronavirus marka maxaan sameeyaa qofkan yiri waxay yiraahdeen kow aan fiirino calaamadaha soo socda inuu ka mid yahay waxii aad sheegtay midda koowaad cudurka calaamadiisa waxaa ka mid a qandho waxaa ka mid a qufac waxaa ka mid a neefta oo ku dhibta waxaa ka mid a qabow fara badan waxaa ka mid a xanuun murqo xanuun fara badan madaxa uu ku xanuuno cuna xanuun waxaa kaloo ka mid a qofka oo daana ama tabarta ay ka yaraato waxaa kaloo ka mid a in qofku dhadhanka iyo waxaa dhadhanka ama la dhadhamiyo iyo qofkuna ay ku yaraadaan oo u dhadhami waayo cuntada sidaa darteed magaalada omaha qaybteeda caafimaadka ayaa 12-ka bishan afraad aan ku jirno waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in dadka ugu badan ee halista ugu jira cudurkan ku dhaco ay yihiin dadka ka shaqeeya meelaha hilibka sidaa darteed waxay kugula talinayaan intii aad dhakhtarka intii aad sugi in lagaa baaro xilli lagu baara sugi lahayd waa inaa adigu markaas naftaada ka taxadirtaa oo aad tagtaa xilli hore intii aad sugi intuu xanuunku soo ridi lahaa ayay leeyihiin saasay ku talinayaan qaybta caafimaadka ee magaalada omaha su-aashkooda waxaa waaye charlo tru health send ma furan tahay xarunta caafimaadka ee charlos la yidhaahda ee ku taala noolad omaha ted street miyay furan tahay ama xarumeeda kaloo magaalada aan ku yaalla waxaana leeyahay way furan tahaa laakiin waxay u furan tahay oo keli ah beeshinada uu dhakhtarku la ballamay ama kuwa ballanta haysta haddii ay jiraan arrimo kale oo caafimaad u kusoo wajahana xarunta waa aad tegi kartaa waana booqan kartaa laakiin waa inaad marka hore wacdaa lambarkan telefoonka ah 4-2-4-5-3-5-3 sidoo kale isbitaalku wuxuu qaabili doonaa caruurta 2 sano ka yar ay u tegi doonaan meesha waxa la yidhaahdo work check up-ka 2 sano cunuga lagu fiirinayo koronadiisa taas dhakhtarka weli waa u furan tahay sidoo kale haddii qof kula degan ama qof kulanoo laga helo xanuunkaana sidoo kale dhakhtarka ayaa wici kartaa turjumaane ayaa jooga dhowr luqadood ku turjumaya waxaa dhihi kartaa qof la degan ama qof shaqada aan ka shaqeeya ayaa cudurkii laga helay waxaan u baahanahay in lay caawiyo oo lay baaro sidoo kale haddii aad tahay qof weyn ama qof xanuunka soo qaba oo xanuunka soo socda laga yaabo inay dhibaato u geystaan sida xanuunka asmada ilaahay naga haye iyo sokorta sidoo kale ilaahay naga haye iyo qofka 16-sano isbitaalku uu qaabilayaa please wac u sheeg sokorna qabtid in xanuunkaas uu ku hayo sidaa darteed isbitaalku wuxuu kaa caawinaa ku qaabilo sidoo kale waxay weydiinayaan xarunta ama jaamacadda CHI isbitaalka la yidhaahdo oo magaalada omaha ku yaalo miyuu furan yahay waxay yidhaahdeen haa waa sida charloska uu furan yahay laakiin waxaa loo tegayaa arrimaha importantiga waxyaaba muhiimka ah ayuu isbitaalku qaabilayaa hadda wuxuu sameynayaa inuu baaro xarumihiisna waxay baarayaan coronaviruska ayay hadda xoogga saareen marka haddii xaruntaas ay weli dadkii coronaviruska weli ka shaqeynaya inay baaraan haddii alaakan ballan leedahay waa tegi kartaa su-aasha saddexaad toddobaadkan waxay tahay waxaan maqalnay marunbaa in week programka waa cilmaha hooyada uurka leh ama cunugii 2-5 sano ka yar programka la siiyo isteedida in laga bixiyo sida minnesota oo kale ama isteedida kale oo dhan maraykanka ku yaalla omaha sidoo kale waa laga bixiyaa qofka nebraska marunbaa in telefoon aan ku ballansan karo turjumaana uu jooga su-aasha la weydiiyey haaha la yidhi ballamihii oo dhan waxaa loo bedelay telefoon sidaa darteed waxaa jooga turjumaano waxaa wici kartaa oo aad ballan ka qabsan kartaa haddii aad ballan haysanin telefoonkan soo socda waa 4-2-7-7-2-1 ayaa wici kartaa weydiin kartaa wixii su-aal aad qabtid oo ku saabsan programka week program su-aasha afraad waxa waaye
miyay cunto ii keenayaan food bank waxa la yiraahdo meelaha cuntada ka fuqrada laga siiyo oo cuntooyinka bixiya miyay gurgiga cunto ugu keenayaan la yiri waxa la xarumaha dhan oo cuntada lagu bixiyo oo gobolka ku yaala ama magaaladan oo dhan taraftuuga laga qaata ama daaqada cuntada laga qaata hadeerta qof baa ku la imaanaya cuntiisa lagu shubaya qofku waxa cuntada uu qaadanaya laakiin waxa loo ogol yahay dadka waaweyn oo da'dooda ka weyn tahay konton sano iyo wixii ka weyn ayaa loo ogol yahay cunto guri loogu keeno sidaas darteed sidoo kale xarunta la yidhaahdo intercultural center oo ku taala center iyo baalki iyo 50-ga waa xarunta dadka waaweyn booyaasha ah ayadana cuntada waa la geeyaa qofka meeshaas jooga iyo halkaasan jooga cuntada laga keeno way kuu soo qaadaya meeshay kuu keenayaan waxaana ka wici kartaa telefoonka soo socda waa 4-4-4-5-4-9 ayaad ka wici kartaa sidoo kale su-aasha shanaad waxa waaye miyay furan tahay xarunta cayirta laga qaato gobolka nebraska haa way furan tahay medicaidka iyo cuntada way furan yihiin applicationku waad buuxin kartaa laakiin waxay qaadan kartaa waqti ka badan waqtiyadii aa hore ugu ogeydo kale maxaa yeelay dadkii process badan ayaa jiro applicationa ka horeeya su-aasha lixaad ee toddobaadkana waxay noqon doontaa malabadin doonaa cuntadii ama full stamp waxaa la yidhahdaa dadka la siiyo cuntada dadka loogu deeqo oo isteedada bixiyaan miyaa la kordhiyay bisha maaj iyo abril qof kasta oo cuntada qaadan jiray full stamp waxaa la yidhaahdo waxaa lagu daray bilaha bisha saddexaad iyo bisha afraad ayaa waxyaaba cunto dheeri ah lagu soo daray sidaa darteed midii hore waxaa lasoo diray bishii ku jirna hadeertan 11-keedii ayaa qof kasta lagu soo daray wixii loogu talagalay midda kalena waxaa lagu soo dari doonaa bisha soo socota toddobadeeda haddii cuntada waa la kordhiyay bishan haddii aad ugu badnaan qaadan jirtay lacag 500 oo lacagta ugu badan oo la bixiyo qoyska shanlaha waxaa la siiyaa $768 haddii familkaada la siin jiray $500 waxaa lagu daray $268 ayaa heli doontaa bisha toddobadeeda haddii ilaahay ka dhigo su-aasha toddobaad waxa waaye caruurteeda banaanka way bixi karaan haa caruurtaada way bixi karaan banaanka way tegi karaan qoraxda way ku raaxaysan karaan hawo fiican baa jirto ee kasoo way samayn karaan laakiin u sheeg caruurtaada inay telefoonka ama tabletka ay guriga uga tagaan caruurtaada iyaysa dhaafin guriga hortiisa ama abarmenti amaas waxa haysato keligoodna meesha ha ku ciyaaraan dad badan ay ku ciyaaraan la ciyaaraha ogolaan daris fara badan su-aasha deeda waxa waaye coronavirusku ma wuxuu gelayaa xanuunkii ma kasii darayaa Douglas County Nebraska nambarka uu sii kordhaya maalmaan ka dambeeso hadeertan oo aan taariikhda markay ahayd 24-ka bishii 4-aad 2020 kiisasku waxay marayeen 2000 oo kiis waxaa laga yaabaa inay sii kordhaan sidaas darteed halkaas ayaan xanuunkuna markasta gacmaha dhaq markasta maaska xiro arrimo meelaha public aan ha isku tegin su-aasha kale waxa waaye waxaan maqlay in intay guryaha joogi doonaa waxaan dadka maqlay in mar dhow la furi doono gobolka 8-da bisha marunba wax warbixin hadda ma haysano waxaan ka warsugaynaa oo aan ka sugaynaa warbixin qaybta caafimaadka ee gobolka iyo duqa magaalada gobolka duqa Nebraska ayaa mar dhow go-aan ka gaari doona arrimaha la xiriira in la fasaxo iyo in kale waana arrimaha oo la raaxi doono ruralka ah social distance waxa la yidhaahdo bulshada inay kala fogaato 6 feet kuwaas oo la yareynayo in cudurku uu ku faafo gobolka Nebraska sidaas darteed waa macquul in la furo ayaa loo malaynayaa sida uu dhaqsiyaha badan waa dhici kartaa waa macquul laakiin war lahuba hadda ma ahan sidaan ay ku jawaabayaan kambaniga ama hay-adda riyo restore su-aasha kale waxa waaye haddii aad u baahan tahay week program medicaid cuntada waxaasoo dhan waxaa wacdaa staafkooda iyo telefoon idin soo sheegnay fadlan la xiriir haddii aad u baahan tahay cunto haddii aad u baahan tahay raashinka waxa la cuntada full stamp ama cuntada bank ay bixiyaan kuwa oo dadka fuqradaasi haddii dhaqtar balan aad u baahan tahay waxaasoo dhan waxaa wici kartaa telefoonada soo sheegnay barnaamijkan waxaa suurtageliyey ama sponsor gareeyey hay-adda restoring dignity oo kamid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Nebraska anigana maxamed cali jimcaalana waxaan ka caawiyay hay-adda inaan u turjumo qaybta afka soomaaliga ah sidaa darteed dadka gobolka ku nool Nebraska waxaan u rajeynayaa caafimaad wanaagsan ilaahay inuu naga hay dhammaan bulshada ku nool oo mid kastay ka koobantaha ama kuwa deegaanka u nimid iyo kuwa kale waxaan rajeynayaa ilaahay inuu naga hayo cudurka halista ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh